maalmaha khamiis ah kusoo dhawaada warka duhuri caalam sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaas biskarabtaar gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey warar xasaasi ayaa inoo soo socday ra-iisul wasaare xasan xaari kayre oo lagula taliyey inuu iskarantiilo kadib markii salgaar sare ama taliye sare uu la kulmay cudurkaasi laga helay ayaa iminka waxaasoo baxay ra-iisul wasaare kayre waa uu qabaa iyo ma qabo iyo si kastaba ha ahaatee talooyin xasaasi ayaa loo jeedinayaa qodobada iyo qodobo kale ayaa maqlaysaan daawadayaala saacadkii aan ku horeeyo qodobka ra-iisul wasaare xasan cali kayre wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa shalay shaaca ka qaaday in cudurka caabuqa 19 oo ku dhacay laba sargaal oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda isla markaasina ra-iisul wasaare xasan cali kayre loogula taliyey inuu gurigiisa kasoo bixin ama xafiiskiisa warbaahinta ayaa ogaatay in mid ka mid ah labadaasi qof uu ku jiray xubin ka socday wasaaradda oo toddobaad ka hor xafiiska kula kulmay ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kayre isla markaasina macquul ay tahay xasan cali kayre iyo shaqaalihiisa dhidhow iyo xafiiskiisa inuu cudurka caabuqa ku wareegteynayo ilo waradi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka xubnaha iyo ra-iisul wasaare kayre uu dhacay bartamihii bishii maarso mana cadda in xilligaasi uu qabay cudurka qofka laga helay maadaama aysan shaacin wasaaradda xilligii la baaray iyo xilligii uu ku dhacay cudurkaasi si kastaba xubnaha ku dhow ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay rumaysan yihiin inuusan xilligaasi qabin cudurka maadaama hadda laga joogo in ka badan 3 toddobaad isla markaasina wasaaradda ay shalay uun shaacisay in laga helay cudurka qofkii la kulmay ra-iisul wasaare xasan cali kayre isla markaasina muddo halkaasi ku shireeyey wasaaradda ma shaacin goorta la baaray labada qof ee ka mid ah shaqaalaha iyo goorta laga helay cudurka taas ayaa wax badan ka caawin laheyd in la ogaado in uu kulankoodii ra-iisul wasaare kayre uu khatar gelin karo ra-iisul wasaaraha si kastaba ha ahaatee wasaaradda ayaanan caddaynin labadaasi qodob isla markaasina taas ayaa shaki badan abuurtay in ra-iisul wasaare xasan cali kayre oo ilaa iminka xataa uu ku jiro karantiil maadaama arrintaasi ay in muddo ah kasoo wareegtay ayna shaacin wasaaradda caafimaadka cudurka ayaa badanaa dadka haya 1 ilaa 3 toddobaad taasi ayaa ka dhiganaysa cudurkani ayaa badanaa dadka haya 1 ilaa 3 toddobaad taasi oo ka dhigan inay u badan tahay in xilligaasi aysan qabin maadaama dhallinyaradaasi ay la kulmeen bartamihii bishii lasoo dhaafay laakiin dad badan ayaa waxay sheegayaan maadaama sargaalkani laga helay in uu ra-iisul wasaare xasan cali kayre si toos isku karantiilo xafiiskiisa ama gurigiisa taasi ayayna badbaado u tahay inta la shaqeyso iyo ku-xigeenadiisa si kastaba ahaatee arrintani ayaa walaac badan iyo shaki badan abuurta maadaama laba sarkaal laga helay isla markaasina magaalada muqdisho ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu cudurkii ku faafo maadaama la yidhi dad badan ayaa u dhintay mas-uul sare oo ka tirsan gobolka banaadir ayaa sheegay in dad badan cudurka u dhintay laakiin dowladda aysan sheegin ayuu maanta sheegay qodobadaasi waxaa ka maqlaysaan qeybaheena dambe mas-uulka sheega iyo tirada dadkaasi si kastaba ahaatee fadlan nala joog dhinaca kale dowladda oo maanta lagu wareejiyey qalab baaritaan oo cudurka caabuqa 19 isla markaasina aada u culus waxaa maanta magaalada muqdisho lasoo gaarsiiyey qalab caafimaad oo loogu talagalay in lagu baaro cudurka safmareynka ah ee caabuqa 19 xilli soomaaliya ay ka jirto baahi badan oo qalabka loo qabo isla markaasina 2 biryo lasoo dhaafay la sheegayay in qalabyo kala duwan lasoo gaarsiinayo dowladda federaalka soomaaliya hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO ayaa qalabkani baaritaan cudurka caabuqa 19 soo gaarsiisa magaalada muqdisho waxaana lacagta lagu soo iibiyey qalabkani baaritaanka bixiyay dowladda talyaaniga oo halkaasi ugu deeqday dowladda federaalka soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya ayaa la wareegtay qalabka loogu talagalay in lagu baaro cudurka caabuqa 19 oo dhowr kiis laga helay gudaha dalka soomaaliya isla markaasina iminka dadka wasaaradda caafimaadka gaar ahaan dhakhaatiirtu qaabilsan ay sheegeen inay cabsi xooggan ay ka qabaan toddobaadyada soo socda in magaalada muqdisho ee cudurka uu dad badan u soo rito wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa shaacisay in gudaha soomaaliya hadda kadib lagu baaray cudurka caabuqa 19 waxaana markii hore baaritaankan cudurkani loo diray lama loo diri jiray dalkaasi kenya laakiin hadda kadib laga maarmay oo gudaha dalka lagu baaro isla markaasina saacada gudahooda qofka lagu sheegayo cudurka caabuqa 19 ayaa laga cabsi qabaa inuu ku faafo gudaha soomaaliya waxaana ilaa hadda la xaqiijiyey dhowrkiisa cudurkani ah oo lagu arkay magaalada muqdisho waxaana u geeriyooday mid ka mid ah dadkii laga helay cudurkani maadaama xalay wareys lala yeeshay ehelkiisii ama dhakhtarkiisa gacanta ku hayay ninka geeriyooday ayaa ugu dambeyntii la xaqiijiyey in 2 isbuuc ka hor loo diray dhacaankiisa dalkaasi kenya isla markaasina 7 bishii uu soo baxay sidaasina lagu ogaaday inuu positive yahay si kastaba ahaatee cabsi weyn ayaa ka muuqata dadka soomaaliyeed ee gudaha magaalada muqdisho maadaama noloshii caadiga ahayd ay weli socoto
kontan aan idhaahday in ku dhow ayaa dadka soomaaliyeed aad u tabaryaryihiin, isla markaasina maalintii in ay baxaan ayay soo helaan waxay cunaan. Haddii dadkaasi guriga joogaan, waxaan u malaynaa inaysan haysan waxay cunaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana qorshahaasi uma degin. Si kastaba ha ahaatee, dad waxaa jira aanan ka joogsan karin masaakiina, isla markaasina ku dul duruurigooda yoomiyaha ah magaalada Muqdisho u doonto yoomiye kasta habeenkiina kasoo hoyda. Dhinaca kale, madaxweyne Xaafo oo sharaxay sababtii ugu laabtay magaalada Gaalkacyo, isla markaasina wax xasaasi soo saaray madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xalay dib ugu laabtay magaalada dib kaga laabtay magaalada Dhuusamareebe ee caasimadda Galmudug kadib markii habeen ka hor uu safar degdeg ah ku tagay magaalada Gaalkacyo, isla markaasina halkaasi arrimo u xalinayo. Xaaf oo sheegay inuu tanaasulay shacabka Galmudug ayaa maalmo ka hor waxa uu tagay magaalada Dhuusamareeb isaga oo kulan la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Foorkoor. War kooban oo kasoo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay in safarka degdega ahaa uu ku tagay magaalada Gaalkacyo uu ahaa mid isaga u gaar ah, hase yeeshee uu dib ugu laabtay Dhuusamareeb. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u dhigay safarka madaxweynaha, balse waxa uu caddaynayay in arrimo gaar ah oo isaga uu u baxay madaxweynuhu uu dibna ugu soo laabtay caasimadda ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxweyne Xaaf. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in xaflad kooban lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isla markaasina uu xilka rasmiga ugu wareejiyo madaxweynaha la doortay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si weyn u soo jiitay mucaaradkii oo kasoo horjeeday. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku guuleystay inuu la heshiiyo dhacdo dhinacyada siyaasadda ee kasoo horjeedo Galmudug, waxaana magaalada Dhuusamareeb ku sugan inta badan xildhibaanada sida weyn ugu soo horjeedi jiray doorashadiisii, isla markaasina ugu horreeyaan dhowr xildhibaan oo nabad iyo nolol kasoo horjeeday doorasho kasta kasoo horjeeday. Meel kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay lug ku leedahay kasoo horjeeday, dhammaanba waa uu soo xerogeliyey. Maantana agtiisa ayay fadhiyaan oo madaxweyne ayay leeyihiin. Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa muujiyey dabacsanaan siyaasadeed, wuxuuna juhdi badan ku bixiyey sidii uu shaaciyey sidii uu sharciyeyn lahaa kursiga uu ku fadhiyo oo muran badan ka dhashay, isla markaasina qolooyinka kasoo wada horjeeda dhammaan oo xalin lahaa. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la leeyahay waa nin halgamay, isla markaasina inta aanan xilka loo caleema saarin ayuu dhammaan soo xerogeliyey mucaaradkii sida weyn ugu soo horjeeday oo ugu dambeeyey madaxweyne Axmed Geelle Xaaf oo sheegay inuu madaxweyne yahay, isla markaasina baarlamaan dhistay, wasiiro dhistay, halka iyo Gaalkacyana kasoo jeeday. Si kastaba ha ahaatee, haddii mar loo caleema saaro oo dhammaan soo xerogeliyey, waxaa macquul ah deegaanada Galmudug ay dhammaan ururka Al-Shabaab haystaan inuu cagta soo mariyo, isla markaasina Galmudug oo la arko oo barwaaqo. Waxa kale Dr. Jalaaluddin Muqdisho waxay wajahi doontaa toddobaadyo xanuun badan, isla markaasina cudurka caabuqa uu faafayo. Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaluddin oo xubin sare ka ah guddiga sare ee loo xil saaray xakamaynta xaaladda cudurka caabuqa 19 ayaa sheegay in xaaladda cudurka ee magaalada Muqdisho ay haatan tahay mid halis ah oona ku dhex faafay gudaha bulshada, isla markaasina cabsi xoogan ay qabaan. Hadalkaasi ayaa yimid kadib markii xalay la xaqiijiyey in qofkii ugu horreeyey oo cudurkaasi u geeriyooday magaalada Muqdisho lagana helay 4 qof oo cusub. Taasi ayaa sabab u noqotay inay dadka sii kororto cudurka laga helay. Muqdisho waxay wajihi doontaa, ayuu yiri, toddobaadii xanuun badan, dad badan buu soo ridan doonaa RN cudurka caabuqa 19. Wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda badankoodu baaritaan baa la marsiiyey maadaama 2 naga mid ahi laga helay, natiijada waa arkaynaa, ayuu yiri dhakhtarkani. Jamaaluddin ayaa sheegay in sidoo kale qofka cudurka u geeriyooday loo dhaqi doono oo loo aasi doono habkii hadda ay dunida Islaamka ahay u qaadatay ama shareecada Islaamka ay marsiiso si dadban ma jirta, ayuu yiri. Waxaana loo badinayaa in halkaasi si wanaagsan loo duugo. Waxaan hadda la karantiilay, ayuu yiri, dhammaan dadkii uu marxuumka la macaamilay oo ehel iyo asxaab lahaa oo booqanayay intuu xanuunsanay, ayuu yiri. Si kastaba ahaatee, ninkaasi ayaa ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasina waa qofkii ugu horreeyay oo la xaqiijiyey inuu cudurkaasi u dhintay. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor oo shalay mar kale kulan la qaatay shalay gelinkii dambe xildhibaano caan ah iyo siyaasiyiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u weheliyay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa qaday sharaf oo shalay gelinkii dambe u sameeyay duleedka magaalada Mareerguur. Waxaana qaday sharaftaasi ku weheliyay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Ujeedka qaba sharafta ayaa ahayd taageerada maamulka curdunka ah ee Galmudug iyo soo dhaweyntii xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Sidoo kalena waxaa laga taageeray tanaasulkii madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isla markaasina aad loo soo dhaweeyey, taasina reynreyn ay ka dhalatay.
madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug mudane cali daahir ciid oo soo xiray kulanka qada sharafta ayaa u mahad celiyey bulshada martiqaadka samaysay cali ciid ayaa baaq nabadeed u dilay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada furinta fooro waxa uuna sheegay in galmudug ciidamo kala dhex gala beelahaasi u dirtay deegaanadaasi iminka lagu dagaalamayo si kastaba ahaatee guur weyn ayaa usoo ooyay xildhibaanadii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan faq iyo mahadsanaadii xildhibaano kale oo aan siyaasiyiin islamarkaasina aada loo bogaadiyey arinta heshiiska galmudugta cusub islamarkaasina la doonayo inay gacanaha isqabsadaan ee horey usii wada socdaan